وزارد هرمرين تمالية دا جمهورية دا سومالي لان يدو او مهدنا قيسا موادينين تا سومالي لان يسيدا في عن او بحي عشوريه شرعي وكواتي بيي وزارد مالية دا وحا اي كل رجل نيسا قوف كستا كنا امان ايسا اد كستا او عشورتي واجب كلاقو اها بحيسي دل كان جمهورية دا سومالي لان او مهدنا قينا sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxay si xushmad leh uga codsanaysaa cid kasto oo aan bixinin cashuurihii ku waajibay sanadka 2019ka inay degdeg u bixiyaan oo ay u tagaan xafiisyada cashuuraha bariga ee ugu dhow cid kasto oo ay waajib ku noqotay ama aan bixin cashuurtaas waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo bixiyaan iyagoo tagaya goobaha loogu talagalay cashuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda cashuuraha bariga xafiisyada cashuuraha bariga dhinaca kale waxay wasaaradda horumarinta maaliyaddu muwaadiniinta dalka ku dhiirigelinaysaa inay ka qayb qaataan dadaallada lagu horumarinayo qarankooda isla markaana ay si fiican ula shaqeeyaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda waxaanu aad iyo aad mar labaad u dhiirigelinaynaa oo aanu u dardaarmaynaa maadaama aanu bilownay ololeed bishii dhaweyd kowdeedii aanu bilownay ilaa labada bilood ee November iyo December-na aanu wadi doono goob kasta oo ganacsi oo aanan ka haynin canshuurtii ku waajibtay inay bixiso waanu dul tagi doonaa waxaan idinka codsanayaa inaad shaqaalahayaga soo dhaweysaan inaad si wanaagsan ula macaamishaan nin walaba wixii xaqa kugu ahaa unbaanu kaa doonaynaa canshuurta bixisaan canshuurtaasoo nagu talagalnay in dalka iyo dadka iyo dadkaba lagu horumariyo haddaba waxay wasaaradda horumarinta maaliyadda bulshada la socodsiinaysaa inay bilowday olola ballaadhan oo lagu ururinayo canshuuraha sida macaashal macaashka ganacsiga macaashal macaashka shaqaalaha macaashal macaashka daaraha cashuurta wadamarista iyo gaadiidka cashuurta liisamada kala duwan iyo cashuurta iibka ee GST-ga waxaanu imika bilaabaynaa laba bisha iyo barka ka hadhay sanadkan 2019-ka inaanu bilowno dardargelino sidii aanu cashuurihii intii haray iyo dadkii ay ku hareen uga baadi doono cashuurahaasoo noocyo farbadan oo kala duwan ah sida canshuurta mucaashal mucaashka ganacsiga canshuurta shaqaalaha canshuurta allahumma salli ala maxamed wadda marista iyo canshuurta daaraha daaraha kareysan canshuurta laga qaado canshuurta dhulka waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa inaanu imika olola aanu qaadnay daraaddeed in sida degdega badan aanu u sameyno ugu dambeyn waxaa muwaadin si xushmad leh lagaaga codsanayaa inaad tagto xafiiska kuugu dhow ee cashuuraha beriga inta aan laguugu iman goobtaada shaqo islamarkaana aanu kugu dhicin ganaax muwaadin waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa inaad canshuurta bixiso wixii waajib kugu ah